runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan cabashooyinkaas waxa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan galiyay oo aan ID-giisa helin waxa rabnaa in aan cadeeno qof walba oo isdiiwaan galiyay bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyay waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan telefoonadooda hay'adda marka qofka ID-giisa oo diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay marka taas ayaan ka codsanaynaa marka xigto sida aan la socotaan dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaari ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto taasna waxay keenaysaa in qof walba oo kamid ah dadkaas process kala duwan oo maro sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan galiyo isla markiina loo daawacayo wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba uu noqdo qof unique ah marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dul qaataan maadaama number aad u fara badan ay maalin walba kumanaan ay soo codsadaan ID-ga taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa oo ku helo